marka aan ku bilaawno waxa fiidiyooga meeshan saaran fiidiyooga meeshan saaran mujeeda waa tiimkii bushra ka sameeyay warbixinta ninkaa makeupka loo samaynayo tiimkaas dhalinyarada ah ee dadka isticmaala baraha bulshada maaragtay ka farxiya waayo oo maaragtay ka qososiya waa reer jibuuti laakiin waxaas oo dhan waxaad ninkan shalay bilaabay inuu geliyo maaragtay tiktok markii ugu horreysa soo dhawaada asxaabta ninkan waa cismaan laakiin markii ugu horreysay shalay cismaan waxa uu ku soo biiray bahda tiktoka tiktokshalayaan soo galay adiga markaa waxay gutaa maalinta labaad aad tahay reer tiktok waxaan weydiinaa annaga reer uk waxaan qabi jiray shirkad la yidhaahdo oo haddaba noo taalla toktok magacaan tiktok wuxuu naga wareeriyey waa naga qaladiyey wax kale inay raadsadaan ay ahayd nimanka shiineyska samaystay afar aad tisac wixii tiktok aad kala kulanta waa ku weydiin doonaa laakiin bal horta qofkii tiktok kuu sameeyey shalay kuu habeeyaan la hadalba ninkaan ugu diyaarsanaa nin tiktok rabuu ahaa ugu baxbaxsanaano macnaha tiktok dhalinyarada ka buuxdaan la mata meeqaa daawad asaga soomaa cusmaan meeqaa ku daawad adiga inta ku daawataan aga adi 81 ku daawata farxaan waxaa daawatay 56 qof aa ku daawad marka anaga haddaa shaqada dhameenay meeshaan la qalaa ahaa iska abuuri maagu soo iftiinkaasii gaabanayo social media waa wax fiican oo dadka ku nastaan laakiin dad badanaan aragnaa oo si khaldan u isticmaalaya oo iyagoo caraysan ba imaanaya boorsadaanaan kusoo qaataa de dhaqankaas yurub iyo america dhan uu ku jiraaye maqaayadaha waxooda lama cuni kara central london aan joognaa wax maqaayad ba kuma taalla meeshaan maanta dhan waxaa ku noolaanay buskud iyo waxyaaba jirajira dhammaanteen bbc waayahay aan ku noqona sheekada marka tiktok cismaan snapchat ma leeyahy horta isaga snapchat ma waaqaana be waa maanta dhan waxbay duubayaan uma yaalla meesha youtubeka dadka waxaa geliyay waxooda way ugu imaanaya lakiin reer snapchat waad ku shubtaa waad kasii socdaaye sida dadkii waa lahayd u dhaqantaan soo ma waxba ma yaallan qoraan ulaha laakiin shalan wixii ugu hor maasaakan wixii ugu horreeya geliyay fooxshidinaa gelisa fooxshida qiiq u tusiy dadka inay soo raacaan ulaa kulaamay maya foox mataqaana macnaha uusi maahayn maxaa ladhaha luwaadin uu shita luwaan ha wuxuu leeyahay asxaabay luwaadintaas hala shito jumcaha luwaadin aan shidanaa adi dadka tiktok isticmaala iskaa bulowaabe laakiin hadda waxaa kusoo darsoomaya layidhi tiktok waayo dhallinyarada dad badan oo social media facebook lagu oga waa dhunteen mog tiktok ay cadeen marka in macalimiinta iyo mashaa'iqdii uga daba tagaan way meesha ay kasoo qabtaan waxbaa in loo sheegay markii hore waxaan u malaynaya tiktok in lagu heesa keliya laakiin hadda waxaan ogaaday wax badan oo lagu sheegay